حسن شيخ او بريري واد مغليسين بان امالين يا داو وضيال مدحونا حسن شيخ محمود وحيري صوماليا اللبع عدو ويليد هاي الشباب يوتوبيا حسن شيخ او بريري وونا اسبري يالي هدي فرت لقو قد قد هاي دادك قار رأي وحوية فرتكو في غيين مدحوينوه وركي سوا عدي هاي موقفك حسن شيخ محمود يا صوماليا بن نماذا يدا يقو من نماذا يدا هلك وكجوغو وو عداي ساي تاينا يزول تاقار ربا خطبتي مدحوينها وكجيني مساجد كما دحتو يدا كود حيال له إنا فهفايا ربا وحاك رأي الله بايا إتوبيا أولاين بلوضي إتوبيا أولاين بلوضي وحاك رأي صدحايا إن محوها هاي مليشات كي موسى بيحي أو غاري محوها قبل كو قبل استيد يسيد أوكاله إن مامول كي قبل استيد أو إسماعيل عمر قيل وسوه بيهي دولان ناكسو قاد دونا حقا إيه جبوتي سي وهر تغان دمع أقول رعان إيتوبي أي ربطو إنا يبدو ذا يبري قوضك قاراتو صدح لا قضب أيان رمضا وضيال إنا فهفاهيو مقال كشير قرية أسحاب تينانا لو داقة أسحاب تينانا لو داقة وميلفق هلا قارسيو إن دا وضيال إن خطبة دي ومدحويناها كجيدي مساجد كمدحتو يدا إن شرع يعني وحوية بخطبة داسي مدحوينوه والله بريري ألا يعزك خطبة وحيا هاي أي عدا هاي وحكمة دنبايسو كهالي صوماليا وحيري لبع عدو ويليا ضحي لمبركو ويتوبي ويولي لمبر لبانا وعلى الشباب يعني لمبر لبانا وعلى الشباب يعني حسن شيخ هلاع وحال يلي يعني بيه سعديسي حسن شيخ هلك وكتاقين يهي لولك صوماليا إن لبوا هلك وكتاقين يهي وعديي وعديي وحا نوقع بانا يه او نوط لونسان ما ملقو ولا يدالي او هرقي قروا جوغي كي كسماية جوغي اوي كي بيدوي جوغي اوي كي إسقو بلدوين يو جوغي جوهر حقا سيماي حلان محايد معسيين ميسا واتاشي تي بير اف او واتاشي ملي زنوي مقحانتي تي بير اف ميا حقا سيماي حلان لولك صوماليات ايلا دمعي يو يعني حل كما سارها ميا مدولة فدرالك حل كسارية إلا هادا قروا بيدو كسمايو بلدوين يو جوهر بنا بحيو يعني إلا دو سمرهب وان هالمامي قرقوري مامولكي قلمدو إلا هادا شنطا مامول قوالات مغالوين كودا عاسي مدها مامول قبلات دادا إلاها دا مضاهرات كان دعي مجرو أولا غسور جدا دمع إيتوبيا شعب كوان أغنهي واسكو وضا دمير متك لو يعدين جوغا إيا متك لو هاي جوغا إيا متك جوهر إيا كسماية جوغا واسكو دمير إيسكو عرقتيه لكن تشي تي بيلف أيا كوهب ستي ومغالوين كان مامول قبلات دادا وحا كتاليا وحانتي أي كتاكتاي تي بيلف وكميها أي لولك كتاكتاي aya ka taliye kuwa halka aan kaga soo noqdo qobana kala kaga hadli doona kuna karbaashi doona ugu xanta TBLF laakiin madaxweynuhu maanta si adag buu Ethiopia u la hadlay si adag ayuu Ethiopia u la hadlay awl buu wuxuu yiri gumeysi dhul si khalada naga siiyay buu Ethiopia ayagu dhul naga la jiraa buu Hassan uu bareeray Hassan Sheikh seenu ma bareeri jirin Allah ya Isaac Allah ya Isaac Hassan oo maanta yaani in lagu garab istaagayaad madaxweyna mudan tahay ee in laga sii shikiyo toosh balaay lagu la daba istaago ma mudnid maanta waxaad mudan tahay madaxweyne in lagu garab istaago oo lagu taageero halganka dheer madaxweynuhu qurba joogta iyo qorax joogta uu la hadlay qurba joogta wuxuu u diray baaq u leeyahay dalkiina maanta waa inaad garab istaagtaan xilli kasta ayay xabadu qarxi kartaa qurba joogta marka ciidan loogama baahne dhaqaale ayaa looga baahan yahay inay isku barbar taagaan dawladda federaalka dhaqaalo ayaa looga baahan yahay madaxweynuhu maanta yacni warkiisu waa cadeeyay Ethiopia waxba uma kala barbarin abiina runtu u sheegay Ethiopia runtu u sheegay xasanki shalay maaha xasanka maanta xasanki shalay intuu jigjiga tagay 2013 kala ahaa ururkii gobonimadeenka oo ONLF injirleyda xasanki xasanku maanta maaha xasan wuxuu ogaaday Ethiopia inay weligeed ba aysan saaxiibka Soomaaliya noqon karin wixii aan 30 sano la soo dhaafay la jilahayayna baraanki ayay ahayd baryaha muddambe daawadayaan qiso yar baa soo qaadanaya anuu aan samaystay taleefannada internetka intuu soo baxay waxyaabo waagi hore agtaada aan suuragal ka ahayn baa suuragal ka noqday tusaale baryaha dambe waxaad arkaysaa reelska Facebook iyo TikTok markaa daawanayso bisad iyo jiir isla ciyaarayo isku meel ku jiraad arkaysaa yaani min dhawaa bisadahan magaalada ee dhargay ee aan u baranin ugaarsiga inay noolad ay noole ay diloodeen ay cunaan aan u baranin weeye ee hilibka bisila baray bisad waxaad arkaysaa la ciyaaraysa jir
يعني تلفونك انتو سن اول صابحين صورة قال ما هي اللي عملها ده عينكرين بسد يجير با يعني اسكوميل كنو اما وضع عياري يسيدو كالي ديرا يلي بحبا اسكوميل جوغو وضع عياري ورساني لقام ده عينكرين لكن هذا انت تلفونه يا كامروينكو صابحين وان عرقني لكن بسد يجير كاسي مدنو صاحي مسيح عانيا بسد عسي هطي قاجوتو جير كاسي مساسي وكل كلين ايسا ومكل كلين ايسا أنا أحد يكل الجبين إسا مرك ويكل فيق إسا مرك يقاجون مرك إيتوبيا إيه صوماليا صاحب تنمدي أمني غان إسكا كاشان إنا ودامدي حدك صوماليا لالي هاليسكو معها إيدك إيتوبيا أمي صمحان صوماليا هو جوغي صومالي إيتوبيا تاريخ دي علادين ديري إسو جريك أهي والا يعني والا مسحي أو والا ترتري أو والا بابيي تاسي وحي لمي تهي بسلاها ماانتا عاد عرقتان يدول لغي إسكوميش كجرة آخر روي عميسا يعني إيتوبيا صاحب تنمدي ساسا يهيد يعني صاحب تنمدا جيركا يبسادا ما يسي واريسا ما سي واريس ما سي واريسا يعني ومدكور ما انت يبسادا يسي درقسنت هاي أما نيكي إسكالا هاي يبسادا الهباء يديي أيام جيركا ميشي وقري ما نيكا نيكا ويدنا وي عميسا هيل من أوكيني واي مارك إيتوبيا صاحب تنمدي صدق سنة لصودا في ومدى صومالي لغدا دعيي ee taariikhdi colaadeed ee soo jireenka ahayd ee Itoobiya iyo Soomaaliya u dhaxeysay umada la halmaansiyay qisada yartan idii sheegay jirkii bisadda meel miday Itoobiya yaani waxay ku noqotay bisadnimadeed Soomaaliyana libaaxnimadeed ay ku noqoto iyagoo libaaxa Afrika Afrika ayaanu ka dhignay bisadda Afrika marka inta waxaan uga baxayaa madaxweynaha hadalkiisa maanta uu bareeray xaqiiqduna ka hadlay taasina waxay ku tusaysaa madaxweynuhu heshiis uu ogyahay inaanu jirin bay ku tusaysa waxa uu gudbayaa Itoobiya waxay bilowday dhaqankeeda lain bay bilowday ama Soomaaliland ha ahaato ama dadkii Soomaali galbeed ku nool ahaa ahaateen way ku geyreetay dawladda federaalka Soomaaliya markay kacaan shacabkii Soomaaliyeed sameeyeen oo ay arkeen sida shacabka Soomaaliyeed uga falciliyay damaca guracane Itoobiya Itoobiya durba waxay ku geyreetay dadkii Soomaaliland ku noolaa iyo dadkii Soomaali galbeed ku noolaa maanta ciidamada Itoobiya ee Jibriga loo yaqaan iyagu financing ay dhahan Jibri bay dhahan en ee umada Soomaaliyeed nolosha kala dagaalama keelaaga kaara marnay magaalada Jigjiga ku yaala wiil Soomaaliyeed oo wuxuu biyay aan jirin ayay xabad ku jeexeen shalaydii qoyanayna waad ogeydeen laba qof oo reer Soomaaliland oo midow askari yahay ayay ku dileen tuulo xadka Soomaaliland ku taalo gudaha Soomaaliland durba markay Itoobiya ee falcelinta umada Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka Soomaaliya ay kala kulantay aradi yani ay carodeen waxay kula ku feero kula dhaceen shacabka Soomaaliyeed laynti sabinaarkii aan idin sheegay ee ahaa Itoobiya inay layn iyo kufsi iyo dil waxaan ka inay laga faa'iidin sabinaarkii baa bilowday isagoo bilowday buug markii la qorayo wax briefaysal lagu leeyahay ama introduction muqaddamo iyo wuxuu leeyahay hordhac buu leeyahay hordhac ama araar baa la yiraahdaa yani Itoobiya hordhaceedii way wax bilowday wali yani xumaanteedii iyo qaraarkeedii reer Soomaaliland ma soo gaarin marka wiilka maxaa lagu dilay Itoobiya ka lugaya ku nool iyo ka jigjiga ku nool iyo ka baabiri ku nool iyo ka mooyaale ku nool isku mid way umada Soomaaliyeed inay baabiiso oo ay layso ayay diyaar u tahay waana bolosiga iyo siyaasadda uga degsan ee u taala ee Soomaalida ku wajahan Itoobiya waa in la laayo la kufsado la gumeeyo hantidooda la dhaco Itoobiyada kale wax Jibri la yiraahdo kama jiro ee finance kelalka shanaad kaliya uu ka jira marka Itoobiya laynteedii bay bilowday inta marka waxaan uga baxayaa Itoobiya ee sabinaarkii ay ka dhax sameeyay lahayd Soomaaliland haday soo gasho oo shacabka reer Soomaaliland ama reer Awdal ay ka ogolaadaan bilowgiisu wuu socdaa bilowgiisi hordhiciisi baa socda oo waa laynta iyo dadka la laynaya weeye en waxaan u galayaa een gobolka guban state gubanland waxa ka bilowday jabhad baa ka kacday jabhadaasi waxaa taa kulayo taageero ay keenaysa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geley taageero ay keenaysa jabhada gubanland ka kacday waa jabhad Ciise iyo Samaroon isugu jirta reeraha Soomaaliyeed ee dhulka Itoobiya la siiyay daga jabhad bay sameysteen maamul goboleed bayna sameysteen waxay hub ka heleen dalka Jabuuti maadaama Jabuuti iyada la afka yani laga afqabtay dhaqaalihii dekedda Jabuuti ka soo gali jiray badeecada Itoobiya ay kala soo degto Jabuuti waxay ku khasban tahay inay carqaladeyso
oo aysan suure gelin in Itoobiya saldhig ciidan iyo dakad lagu hayeeyay lacagtoona midkoodna ay ka sameeyso in aysan suure gelin bay Djibouti ka shaqeynaysa iyadoo isqarinaysa deema wax la qarsoomaya Ismaaciilow banaankiisa soo tag nin qarsoom nin qarsoomi kara oo geed isku beegi kara ma tiide banaankiisa soo jooji Ismaaciilow banaanka isa soo tag aakhir waa la ogaanayaa jabhada Sayrac iyo lagu haya dagaalka ka bilaabi doonta inaad aad u taageerto oo ay dawada kula galeen waxaana cadeynaya wasiir ku sheegay hore gaashaandhiga ee jabhada SNM markuu is cajilay markiiba Djibouti buu aaday markiiba Djibouti waa habeenimo ugu dhuntay markuu shirka jiraayd uu qabtay marka Djibouti inay taageersan tahay guban state maamul goboleedkan cusub ee badda Soomaaliya ilaalinaya ee midnimada Soomaaliya raba ee dawladda federaalka hoostaga Djibouti inay la baray dhaaf fiican inta yaan isqarin lahayd Djibouti ilaa aakhira Ismaaciilow ma isqarin mowqif kaaga ku aadan madax banaanida Soomaaliya ee lagu xadgudbay ayaad cadeyn weyd igaad warmurtiyadkii ka soo baxayay ayaad la qabsan weyd xogeyii ninka oranka marka waligaaba ma ummadda Soomaaliyeedna ma walaal bay ku haysataa oo ma shirar beenbeena iyo xamar oo timaado iyo wada hadalaan furaya iyo een muxuu ahaay heritage sahan risaajba meeshan ku haysa muxuu ahaa aqoon isweydaansi miyaa ummada ku hodi igaad baad xubin ka tahay midowga afrika aad xubin ka tahay dal la aqoonsan yahay baa tahay weliba maanta dhaqaalahaaga lagu soo duulay oo maanta arrintan muusabiixi uu ku kacay adigay dhawr jabis kugu tahay marka arrin aad haddaad horay arrimaha kale uga aamusi jirtay tan adigay toos ku taabanaysaa masiirka dhaqaale ee Djibouti bay taabanaysaa marka yacni wax dib loo dhiga meesha kuma haysid marka ummada Soomaaliyeed way ku baratay inaad tahay nin liid nin jilicsan niman mowqaf lahayn niman dhiig war Soomaali uusan ma ahaan jirin Soomaalida iyo hoggaamiye kooxdiyo maleeshiyaad iyo qabaaladootay baleeri jireen oy dhihi jireen Itoobiya disaba ku tukanayna oy waxba xeelin jirin waxba la ka baqi jirin adoo lagu aqoonsan yahay madaxweyne qarana xasaanad haysta hub haysta dalkaagu haba iska yaraadee yaad sovereignty-gaagi iyo sovereignty-ga walaalaha Soomaaliya difaaci laada marka ma aakhara dhabarka lagu gashan ma aakharad aboorka yacni naga jafi maxaa taa Ismaaciilow horti sidaada meeshan u baad dibire weyn tahay ummadda waxaa u haysa lama yaqaano 4.5 weligaaba waxay Itoobiya soo hindisay ayay ku soo dhex marsan jirtay 4.5 ma laysba ku soo dhex mari federalism Soomaalida aan geeyin oo Soomaalidu leen yacni qowmiyada kala afu kala duwan mee federalism Soomaali aan geeyin ayuu ma laysku soo dhex mari 4.5 ku soo dhex mari maantana in lagu hayaa masayl la qaato ayaad ka hadlilaaday oo adiga ay dhawr jab kugu tahay marka ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geele ha ka tashan siiba Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geele liifada ha u gaabi intay goori goorta Soomaaliyana inay ku dhawaaqdo weeye inay midowga Afrika ka baxday waayo midowga Afrika dalka Marooka ka baxay ma feer baa u jabtay weligii dalka Marooka muusan imaanin shir midowga Afrika dalka hadda Eritrea la baxay midowga Afrika ma imaado siyaasad farqi waayo Itoobiya weligii way sayeen xarunta midowga Afrika waa Addis Ababa muxuu ka soo doonayaa marka ma feer baa ka jabtay ma la afgambiyey midowga Afrika xataa yacni sida wax NATO kale dib iskaashi difaaceed military collaboration leh oo dal midowga Afrika ka mid ah maxalan dal midowga Afrika xubin ka ah hadduu Ruushka ama Shiinaha ku soo duulo ama uu muxuu ahaayo Turkiga uu ku soo duulo may u gurmanayaan qof kasta meeshiisa uu ku ogyahay inaysan u gurmanayn marka in yacni sanadkiiba mar la isugu tago Addis Ababa waxay soo kordhinaysaa mal ummadda unbaa kharashka laga dhameynaya diyaarada la sii raacaya waxay taraysaa mal marka Soomaaliya inay midowga Afrika ka baxdo weyn Marooka midowga Afrika way ka baxday waxaan uga baxday dulmi lagu sameeyay maanta marka een gudoomiyaha midowga Afrika Muuse Faki Miyaal dhaha warkaa inuu muslim yahay inuu gaal yahay waa ku waran Soomaaliya soo caday magac carbeed uu wataay Suudaan inuu yahayna waan maqlay odayga xun ee timaha xunbadaale iyo kii xumaayay igaad haystay warqane gabayuu ee Soomaaliya ka hiiliyay ila dalkiisa uu hiilinayay maanta Addis Ababa isla joogay Xasan marka iyo madaxweyne kasoo soo socdo Soomaaliyeed in uu ka fikiray weeye midowga Afrika ka mid ah sheed haddii laga bixinin xataa in wasiiru dawladda arrimaha dibadda loo diro shirka madaxda Afrika ay ka qayb galeen midowga Afrika wax nagaga maqan baa jirba xataa haddaan ka bixinin hoos ha loo dhigo yacni hal qiimo tiro wasiiru dawladda arrimaha dibadda wasiirka ma haya wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda loo diro
واي محي سوكر لنا يا ميدو أفر وحي سوكر لنا يا رمال وانما كان نجيري ما أنت مركا نيكي أبيه هبا كل كلها كويس كي حقيه جودة ورجولات كي قال يوم موسى فكي محل قطع شرايا وحال قطع شرايا سومالي سي لغير لها سومالي المشي كوين سو ميدو أفر سومالي ميدو أفر كاسكا بحلو قرمدي ميدو هي ماسطو جامعة عرتها هي ماسطو أورك إسلام كه هي ماسطو إلهي با سومالي نقدر يجي ولا نيران نهايو عرب بان هيدي كمان يعني خسارين با جامعة عرتها كتر سنة هاي إسلام لماذا وحينا كلامنا ترتاي أورك إسلام كه أو إلا وحوي بقدر إسلام كه حملكين أو باكستان أو تركيا هو وين إيران أيان حبين كنا مركا أفريقيا كان كلي إثيوبيا كيو إن محوها هاي ودمارا كلي نيجيريا محوها يكون كلي نيجيريا كسو أفريقيا ميدو أفريقيا حبي كي يكلي واي جامعة عرض كم بيري كرا إن إن أورك إسلام كان كم بيري كرا مركا قدم مركا ميدو أفريقيا أفر أف لبضع أور إيه وين إيه ميدنا عرب نبضع وكوكا لو حمت وانا قناي ميدنا أن يعني إسلام نبضع حمت وانا قناي أيام هاي سنة ميدو أفريقيا محنوطر يا مركا مروكا يا كهر مرسى معناتها مروكي إثيوبيا مروكا هر مرسى نيجيريا مروكا مروكا هر مرسى مروكي سو أفريقيا إسكو ميدا حاجة هر مرك مركا محافظ روكا جوي أدي سواء إن لغوسي بعليو ومدى الصومالي وحفا إذا ومجرد إن صومالي إثيوبيا يسان والعالي نقوم كرينا بسد إيجيرك ويبين بيتا إذا نكا لبضا برحبا إذا إسكو شبقة كوري ده هايوي مالي كنكا ودين تاينا بسد إيجيرك يوعنط صدون كيسانير نالا لها إن تاريخ دي علادين إيا بقي مدوا إثيوبيا صومالي ودحيي والله حوالا إلا لها بين بوها إثيوبيا بسد نمدا إذا يكون قطيبا لمدا أنا أرنبدي عن كنغن وردا وضيع المقال كشير جريا دم الجديد يا حسن شيخنا قرار كودو جريا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.